gobol hadaad ku samaysa cid qabaysa ayba ma jirto, qabiil haddaad ku samaysana dad badan baa qadayo cabaraya oo iyuda haynaya. Basaaran waxaan raacinayaa madaxweyne, dalkan saddex mashkaladood baa hortaagan oo jira, saddexdaa sidaan wuxuu ka qaban lahay yaa lagaaga fadhiyaa. Ta u horeysa waxa weeye waa qabiilka weeye, waxaad la kaashan doontaa masaajidka qabiilka ka yimaada, oday dhaqameedyada iyo salaadiinta ayaad la kaashan doontaa sidii loo hufi lahaa ee loo hagaajin lahaa. Talabaad waxay tahay waa mushkiladda qaadku uu leeyahay weeye, taana dad khubaraha oo aqoonyahana oo dhaqaalayahan ah ayaad isagana la kaashan doontaa masaajidkiisa iyo waxa lagu bedeli karo dhaqaalaha ka soo baxaya. Ta saddexaad waa tow baran, waa quud, waa wixii la cunaayay ummaddan oo tiri culimmada annaga soo gaabiyada umaanaan baranin, ummaddan oo tiri dalka waxba ka beeran maayo, wixii la beertana cuni maayo, waa mashkilad iyaduna ku hortaagan sidii dalka loogu soo dabaari lahaa. In dowladaadu ay u kacdo weeye khayraadka badda sidii wax looga saa saari lahaa, sarwada buuraha macdanta sidii looga saa saari lahaa, sidii beeraha loo qodan lahaa. Soo gaabi baa layidhahay waa soo gaabinayaaye madaxweyne, waxaan tala cusub madaxweynaha cusub muuse biixi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi waxaan usoo jeedinaya awalan ruuxa u horeysa dadka maxaabiista ee xidhan adiga oo la kaashanaya guddoomiyaha maxkamadda sare si aad dadka la sii dayn karo inaad looda ka qaado wixii maxaabiista ee xidhan kolkaad la tashato guddoomiyaha maxkamadda sare, waayo dadka la sii dayn karaynin ayaa jira. Ka labaad waa sharciga islaam sidu yahay duur aytaam meelaha agoomaha lagu xanaaniyo iyagana muhiimadda koobaad, muhiimadda labaad iyagana inaad siiso. Ta saddexaad aan ku khatibaya hadalkayga axmed maxamuud maxamuud buu mahadsan yahay, wuxuu yihi boqolkii maalmood ee ugu horreeyey waxaan ku deeq waxaan qabanaynaa buu yihi waddada dhamay waxa ka mid ahaa waddada dhammaystirka boorama iyo dila, waa ku mahadsan yahay. Inka badanna wuu qabtay adna waxaan idinkana qolada cusub oo muuse biixi hogaamiyana waxaan soo jeedinaynaa waddada weyn ee inagu xidhaysa dalka ballaaran ee weyn ee jabuuti, dalkeenna kale ballaaran waan isku xidhannahay jaare jabuuti baa inoo hadhay, iyadana inaad xagga u ruqaasato boqolka maalmood aad wax ku dartaan wixii awooddiinna ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.